السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوداش قيمة بدنا نسوي دوادا برامج كنا عيارها على ليفربول يورو إذا المحكريزة بريمير ليج مركز لقصو تو أود يورو إكويزة ليفربول إن بعد ما هن عد كستا أيانو أوضة قرتي عشر كي أود كتابين كي على كحدة ريال مدريد سكود أيانو إيجي دونا ورك عيارها ترنا سفير كهذا لين سبورس كود دمبي بوست مات رياكشن كل ما دي وحلا قد عين وينو إيجي دونا فضلا هديات كل سبت جناك نص سبسكرايب غري لايك شير كومنت كمان مرة وتكون هسنتين سدونا كل هن أدمر البو نلا سعتان إنه كور مرنا كحدة كبد عقد ليفربول عشر كي نجيسو إن بعد ما هن بريمير ليج هدي عشر نجايان يورو أي هذا أود كقبضين كحدة كبد عقد ليفربول مركي لوجو جاد وحريس لها ريال مدريد أي لغو قاضي يعني ليفربول أبود دي ذنا كوحدان أي سو أنا ديجين دونتا أم أبود كوهي ساتو بريمير ليج يوروبو إذي المدريد أي جري دونتا ياليس لها لكن محجرتا كوحدة كوباد عاكت مدريد يذا أي عشر لوت نيجي أم فيلنا هاد كوهر وين أوغين كلهم كي قدن بي شنقول إي لابو كم باك مدريد إن أي كوسميين حلي قاس ليفربول لكن ليفربول كلوب مجوغا هادا وحا إما هذي معاني يول أه معاني كان فلسفة ديس إن بعادي ما هان أفرت الدفاع وحواي مبلغ صوبه بالتاقنا ذوي ماشي انها كسور دقيقي شحل يابلا ايونا ماشي يعني انكو عيارة يعني كل وما عاوة انا نسلوت وديفنسيف ووضع ديفنسيف كليه difaacida ma wuu soo baxaanbo marka leeyo kooxda kubad cagta liverpool gool sida lagu dhaliyay way adagtaa laakiin eegana hay goolal fardhis hodan ayaa laga yahay koox marka difaacida uu sal fadhiyo goolasheedana ay badan yihiin yaa cilin kara marka kooxda kubad cagta liverpool inna baadi ma McAllister ayaa daqiiqadii 22 shabaqa gaarsiiyay goolki koowaad laakiin 62 daqiiqo kooxda kubad cagta madrid penalty ayaa heleen Kylian Mbembe ayaa naqsaariyay ninkan xaalad xun ayuu kaga jiraa kooxda kubad cagta real madrid 7 tanka daqiiqo kooxda kubad cagta liverpool penalty ayay heleen maxamed salah ayaa qasaariyay penalty gaasi oo mannaanka ayuuna marsi ciyaareenkan aan loogu baran in uu penalty qasaariyay laakiin sabaxanka ee kulanka ayaana ka saxmiyad badnaa sidaas ayuuna gooshi u qasaariyay goodi gagbo ayaana soo gabagabeeyay 77 daqiiqana laba gool iyo eber ayaana gooshi kooxda kubad cagta liverpool ee ku qaadatay kooxda kubad cagta real madridna bye bye ayaa leeyahay garoonkiina u laabta xilli madrid zonka loogu harayay tartanka Champions League ee hadda ee kaliya hal darajo ee u jirta ayaana lagu leeyahay kooxda kubada cagta Real Madrid Liverpool waa iska baashaalayaan Premier League na abood ayay ku heystaan ee Europe na abood ayay ku heystaan todobaadka dambe ayaa sugi doona Liverpool hadii aboodeeda ee dhabta ah in kale Man City ayaa ku tijaabi doona Man City xaaladeed way xunta wayn u jeednaaye kulay Real Madrid meel Anfield lagu garaacay Man City aayad kama qaadan doonto marka Liverpool cid joojin karto waan arki doonaa kooxdan inaba aan caadi ahayn ciyaarta markay soo dhamaatay dad badan ayaa ka hadlay Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Liverpool waa kooxda ugu fiican Yurub oo idil ayuuna leeyahay maadaama kooxda Champions ka Yurub haysta Real Madrid ee dhagaha ay ku dhufteen marka cid kasta ayaa u qirisay hadii uu halaha kaaraga kooxdiisu uu amaanaya inkastoo ee kooxda kubad cagta Liverpool leeyahay ee Ibrahima Konate Coron Bradley ayaa shaki ku jira kulanka Manchester City maadaama dhaabac ciyaarta ee kasoo gaareen ayaa lagu leeyahay ninkii Ancelotti ahaa wuxuu leeyahay Mbembe wuxuu waxa macnaha dhamaan taageero badan ayuu heystaa ee xaaladda rigoorada oo cunimaahna ayuu leeyahay Mbembe waa ciyaarahan aad u fiican waa bandhig fiican ayuu leeyahay marka dulqaad ayaa loogu fiidhiyaa ayuu leeyahay si fiican ayuu u shaqeynayaa ciyaarahankani kaliya waa inuu la qabsadaa ayuuna leeyahay Madrid sidoo kale Mudrij wuxuu leeyahay Mbembe ayaa laga hadlayaa waxaan u aragnaa Mbembe mid fiican ayuuna leeyahay si fiican ayuu tababaraa kalsooni marka mararka qaar kood wuxuu leeyahay saad aad wax u ratid wax kuuma dhacayaan hadii ahaleed rigoorada oo kaleeto laakiin waa huwa Mbembe in wax badan laga filayo isaga Bellingham ayaa ka hadlay sidoo kale Mbembe rigoorada uu qasaariyay way dhacdaa ayuuna leeyahay rigooro in la qasaari ma ahan rigooro in laga adkaado ayuuna leeyahay kumaana fiicneen koox ahaan si fiican ayaan u dhaleeceynay ayuuna leeyahay macnaha rigoorada iskaga soo dhaaf markii laga soo tagay rigoorada anaga ahaan ina iscanaanana ayaa fiican bandhigeena aad buu u liitay ayuuna leeyahay ninkii Jude Bellingham wax la qarqariyay ma yaqaan ciyaarahankaasi sidaas ayaan u sheegay marka kooxda kubada cagta Liverpool awooddeeda cid joojin karto meeshaan iso war Yurubo idil cid joojin karto kooxdan ma jirto awooddeeda banaanka ayay taalaa kooxda kubada cagta Liverpool seasonkan waxa laga bedi kaliya hal kulan yaa ka bedi mid qani war Nottingham Forest waa ciyaal Nottingham Forest oo Premier League ciyaar
بس ايا كبديان كوخد كبد عاي ليفربول بريمير ليغا ماركا كوخدان دمان ترتمد هلكاس كلن بيسا لغا بديي كوخد كبد عاي ليفربول ماركا كوخدان يا جوجين كار يا علين كار اديكا ايا انيكا دونيا دنكا كومنتين اناد كوسو قورتان هادا كلا سرينتا 15 دبعود 5 كلن اي عيارين كوخد كبد عاي مدريد انتر ايا هوست كغا جيرتو 13 دبعود بارشلونا 12 دبعود بروشي 12 دبعود كو 12 اتلانتا ليفرغوسن ارسنال يمنو كم 18 هي انت يا كوجر ماركا باير قيبت او ان بلاي اوف ايو جبت مدريد واكاي زونغ لوغه هراي هل درجه بس ايي كغيس ايي كغي دمن ايي لولد 24 ايينه كغي جيرتا 25 هدي غارتو خلاص باي باي وا ماركا حالك كلا سرينتر سداس ايونا مريا بل اريتيدينا كديبتا اود ليفربول اي يوروب اي كويسوتو دمان ايا هدا لوود قري ايدكنا اريتيدينا بل كديبتا كولونغان ايا راعسن دونا او ايبر ايبر كودماتي وا نيوكاسل انده استون فيلا اي كوخدو يوفنتوس ايبر ايبر اينا عيارتاسي اي كودماتي ان كوخدو كوبا داعكتا يوفنتوس اي كوخدو كوبا داعكتا ان استون فيلا كو كلا تو اسك جابي جابي ايا اهاين انتان ايانا كو اكين دونا وحينو ايغي دونا ماركا ان وررك عيارها waxaa lagu leeyahay Manchester City daacwada lagu haysto 115 qalad ah waxay u dhici doontaa hagaaga dambe ayaa lagu leeyahay kooxdan seasonkan inay dhameysanayso ayaana loo badinaa oo wax ganaha aan la kulmeen sida hadda shaac laga qaaday sababtoo ah ee daacwada qaybta labaad ayaana bishan dhaxdeeda la dhageys bisha soo socota dhaxdeeda la dhageysan doona cid kastana way ka wada hadli doontaa kadib go'aan gaarista waxaa la leeyahay waxay u dhici doontaa hagaaga dambe la in kooxdan la ganaaxi doono marka wax dan ayaa isku xirxiran ayaana lagu leeyahay Manchester City hadii lagu helo qaladaadka 115 qalad ah kooxdani waxa lagu leeyahay dhaqaal ahaan kooxdani in wax badan ayaa laga dhimi doonaa in dambigaas hadii lagu helo tartan Premier League waa laga saari doonaa Zerbi ayaa loo celi doonaa dhibac badan waa laga jari doonaa waa hadii lagu helo laakiin had waxa lagu leeyahay Manchester City seasonkan waxa loo badinay Janaay ama February in ganaax uu ku dhici doono laakiin had waxa lagu leeyahay xil ciyaareedka dambe leh ganaax ay la kulmay ayaa lagu leeyahay daacwada wiilu ay socotaa balaartidina kadiibta dheeli mel ayana soo wareenay soo dhanka kale kooxda Manchester United taageerashooda ee cara ayay kala duudheen kooxda Man United sababtoo ah lacaga tikidada ayaa lagu badiyay hadana kooxda Manchester United taageerash 66 ee gini ayana looga dhigay tikidada sare ayana loo qaaday ninkani lagu magacaabo Sir Jim waxa way kooxdiisa ma doonaa dhaqaale been in kooxda ugu baxo dhaqaalana inuu soo galiyo ayuna doonaa bilaash meel lacaga ugu baxeen wuxuu doonaa meel walbo oo lacaga ka bixis inuu lacagaha qasna dib ugu soo celiyo lacaga tigidadana hadana waa la badiyay ayaana lagu leeyahay marka mudaharaad inoo bilowdo ayaa laga yaabaa ayaa lagu leeyahay darbaashada waxay ku tahay taageerayaasha Manchester United maadaama tigidada ee sara loo qaaday sida in wararka ay leeyihiin naga gale Enzo Maresca ayaa shaac ka qaaday in Christopher Nkunku san iibeen ayuuna leeyahay konton iyo 2 milyan ciyaariyankan ugu fadhiyo bisha Janaayna ma bixi doono kooxda kubadda cagta Chelsea ma iibi doonta ayaan loo leeyahay wararka sheegaya ciyaariyanka inuu san ku faraxsaneen wuxuu leeyahay Enzo Maresca meesha ayuuna ka saaray ciyaariyankan waa uu sii joogi doona ayuuna leeyahay xili Manchester United la xariirinaya sida Daily Mail ay soo wareenayso naga gale kooxda kubadda cagta Liverpool waxay baadi goob ugu jirtaa ciyaariyanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong waxayna doonayaan difaaca midig in ay gacanta ay ku soo dhigaan ciyaariyankani maadaama Arnold laga yaabo inuu iskaga tago sida hadda wararka leeyihiinba Madrid maamulkooda iyo Liverpool habeenkii xala intaysan ciyaarta bilaabin wad hadal ayaan u socday ayaa lagu leeyahay oo ku aadan Arnold qaabka uu kaga biiray la kooxda Madrid laakiin hadda Liverpool way ka sii tashanaysaa Frimpong ayayna doonatay sida aan double ay soo wareenayso dhanka kale Arsenal ayaa waxay doonaysaa ciyaariyahanka qadka dhexe kooxda Crystal Palace nick lagu magacaabo Adam Wrighton labaatan jirkaani ayay ilgaar ku hayaan 65 milyan ayaana lagu qiimeeyaa xilli Manchester City ee dagaal kala kulmayso sida goal offside ay soo wareenayso dhanka Chelsea wuxuu ku dagaalamay 22 jirka ee Ipswich Town uu ciyaaraa Liam Delap kaasoo tartan badan ay kala kulmi doonaan kooxo far badan sida kooxdiisii hore Manchester City sida en football center ay soo wareenayso dhanka kale Fenister Roy ayaa qarku u saaran in loo magacaabo tababaraha cusub kooxda Leicester City kadib ninkani markuu wacdara dhigay Cristiano Manchester United ku sugnaa hadda Lasser waxay u arkaan Fenisteroy macalinka bedeli kara hurday oo shaqada laga ceyriyay sida dasan ay soo wareenayso ugu dambeyn hadii ayna fiirno kulamada caaba la ciyaari doona Europa League oo kale Manchester United Bode Glimt ayaa la ciyaar doonta 5 saac Tottenham iyo Roma kulan adagna 5 saac ayaa ciyaar doonta Chelsea waxay ayadan ciyaari doonta FC Copenhagen ayaa la ciyaar Heiden ayaa la ciyaar doonta 2 saac iyo 45 daqiiqo ayaana laga dhigay ciyaartaasi kulamadaasi wixii ku soo kordhana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa inta ayaan ku soo koobayna والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.